gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga musharax axmed xaweyne xisbigaasi ayaa shir degdeg ah isugu yeeray guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi sida qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi noo xaqiijiyeen waxaana shirkaasi mas-uuliyiinta xisbiga wadani uu hadda uga bilowday hotel ambassador ee magaalada hargeysa iyadoo dhinaca kalena hadda uu la soo afjaray munaasabadii lagu shaacinayay natiijadii doorashadii madaxtinimada ee 13-kii noofeembar loo codeeyey taasi oo guddida komishinka doorashooyinka somaliland hadda sheegeen inay ku guulaysteen musharax axmed xaweyne xisbiga kulmiye muuse biixi cabd iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan saylici oo noqonaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5 sano ee soo socota hoggaamin doona somalilan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa gebi ahaanba isugu tegay hotel ambassador ee magaalada hargeysa iyadoo la filayo inay soo saaraan mowqifka ay ka qabaan natiijada doorashada madaxtooyada ay hore u sheegeen xisbiga muxaafidka ee kulmiye ku shubtay shirka ay yeelanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga wadani ayaa laga filan karaa in si cad ay uga hor yimaadaan natiijada doorashada ee iminka un guddida komishinka doorashooyinka somaliland ay ku dhawaaqeen iyadoo musharaacirra hore u sheegay in doorashadu u dhacday nidaam aan xor iyo xalaal lagu tilmaami karin cabdiraxmaan axmed ilsar